السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ساحب هذا قالي قاها يعني سكو حرانا هايو رمضان كريم يالك سدونا دك جوكتان واشي كذي لما قعب حضي نقو خائن قروح بدن قيبت هذه أفراد قيبت أفراد ويدير تهي مركي وحن سكو دينا إن شاء الله تعالى إنا نسو كوب نشير كدو أدبي ودير تهي أو ديبو لنبان ربنا إنا سو خلاصي إنا سو قابي نوه وان انت مهم كاكلا سو بحنو وحي إنو جوكتي عبد الله أو آخر ستيفر ريمات شعيل أو لو سو دلير رويدا isaba oo hurdo iska waayay balse noloshiisa waa isbedeshay waxa tagtay maalin iyo laba iyo saddex abdullahina guriga xilli hore ayuu ka tagaa ruweydana waa ay sii sagootisa isagoo ku marmarsiyooda gaarigiisa in wax ka xumaadeen oo uu hagaajiyo laakiinse uusan u sheegin in waxa xumaaday ee dhabta ah ay tahay qalbigiisa ayaduna war uma hayso muddo usbuuc ah oo fikiray kadib waxa uu qaatay go'aan miskiinkii cabdallah ee lahaa qalbiga nadiifta ah inuu akhlaaqdiisa iyo damirkiisa uu ku dhaqmo ayuu go'aansaday akhlaaqdaas uu kula dhaqmayo waxa uu kula dhaqmayaa mid aan akhlaaq iyo asal toona lahayn wuxuu tigid u soo jaray iyada iyo labadeeda cunug si ay ugu laabtaan urdun isagoo aan u sheegin sababta rabana inuu asturo ceebtaas isaguna uu xambaarsado ceebta furriinka iyo hadallada ku tiri kuteenta ah ee lagu eedayn doono waxaa muhiim u ah isaga inuu san ceebayn xaaskiisa markii uu soo jaray tigidkii oo uu guriga ku soo laabtay ayuu ku yiri isdiyaariya waxay weydiisay sabab laakiin maxaan sidaan kadiska ah ugu baxaynaa waa adiga cabsiisay runtii maxaa jira wuxuu ugu jawaab celiyey waxaad soo qaadanaysaan fasax yara say tiri ii sheeg dhar intee la eg ayaan qaataa hadduu dheer yahay safarku iyo hadduu gaaban yahay soo yiri intaad awoodid qaado waa laga yaabaa inuu dheeraado fasaxu dood ayay la gashay inta uu ka cabsaday in inta uu xanaaqo isxakameyn waayo oo wax khaldan sameeyo ayuu guriga isaga baxay mana uusan soo laaban ilaa saqdii dhexe ee habeennimo iyadoo oo la wada seexday subaxdii markii ay ahayd ayay ku soo kalahday iyadoo ereyo jacayl ku dul akhrinaysa misena ka dalbanaysa sababta iyo waxa dhacay ugu dambeynna wuxuu yidhi keen taleefanka oo tusay fariimihii way naxday indhaheedii baa way weynaaday way giriirtay hal erey ayaa kasoo bixi waayey wayna iska laabatay waqtigii qadada ayay u timid iyada oo leh nambarkaasi walaashay buu ahaa oo aniga rabtay inay igu ciyaarto isna waxa uu yidhi waxaasi wax shaqaynaya ma ahan wax yar kadibna walaalkeed ayaa yimid guriga kadis bay ku noqotay wuu naxay cabdalla filan waa ayay ku noqotay wuu soo dhaweeyey muddo yar dabadeedna waxay ka codsatay inuu walaalkeed boorso aad u weyn oo ay soo diyaarsatay inuu u qaado su yidhi cabdalla anaaba soo jaray tigid waana iswada raaci lahayn maxaa dhacay say tiri inta aadan igu cashayn baan kugu qadaynayaa war naagtu bala badanaa shaydaankii ku dhex aasanaabaa ka dhex hadlay waxay tiri caruurta ayaan kaaga tegayaa hayso aniga soo ima rabtid inaad ifurtid dee caruurtaada hayso markuu arkay xaalku meeshuu marayo ayuu go'aansaday sidii uu reerkooda si sharaf leh ugu wareejin lahaa inuu falankeeda qabto wuxuu ka qaaday taleefanka oo ogaa in taleefankaas la-aantiis aysan tegi karin taleefankii iyo laabtoobkeediiba waa uu ka qaaday waxa uu ku yidhi haddaad rabtid in aan taleefoonkii laabtoobku siiyo hal mar ayaynu wada safraynaa iyaduna waa ay diiday cabdullaahi inta uu xanaaqay ayuu taleefankii xoog uga qaaday wuxuuna ku yidhi weli xaaskaygii baa tahay anaana kaa mas-uul ah inaad addeecdaana waa kugu waajib waxay bilowday qaylo iyo oohin si taleefanka loogu soo celiyo balse waa uu diiday markii ay ku adkaysatay in loo celiyo ayuu gurigii isaga baxay gaarigiisa ayuuna taleefankii ku xaraystay si uu ugu khasbo in ay joogto ilaa intay diyaaradda uu u soo qabtay ay ka duulayso markii uu guriga kusoo laabtay ayuu waxa uu arkay khiyaano kale oo ay ku kacday taleefankii walaalkeed ba inta soo qaadatay ayay waxay wacday ciidamada booliska iyadoo u sheegaysa inuu ninkeedu garaacay gurigana ku xabisay una diiday cunto iyo cabitaanba aad ayay u xanuun badan tahay in marka kuwo aad u qabtay malaa'igi kugu noqdaan mas iyo good micyo suni ka buuxdana kugu mudaan alla xanuun badanaa wuxuu cumrigiisa ku qaatay jacaylkeeda wuxuu ka dhigtay boqoraddiisa iyaduna inta khiyaantay bay weliba inkiraysaa ficilladeeda foosha xun wuxuu la fariistay naxadin wuxuu laabta geliyey labadiisii wiil oo ku toosay naxadin iyo oohin iyaga oo la jaraynaya waxa meesha ka dhacaya waxay ku tooseen iyadoo ku ooyaysa in taleefankeedii loo soo celiyo maba aysan kala jeclayn caruurteeda waxayba ka soo qaaday in aysanba u joogin wax caruura wax yar haddii ay joogeen albaabkii ayaa lasoo garaacay khaalid ayuu u diray oo ku yidhi aabe fur albaabka mise waa nin askari ah deg deg ayay ruweyda inta ugu oroday ninkii ayay waxay ku leedahay taleefankayga ayuu iga qaaday si aanan ehelkayga ula hadlin wuuna isoomiyey si aanan halkan gaajo ugu dhinto iyo haraad aniga iyo caruurtayda weliba waxay ku eedaysay inuu garaacay oo ku tuntay cabdullaahi meeshuu taagnaa ayuu weli taagan yahay isagoo daawanaya waxa ay ku hadlayso shaydaanadan uu soo gursaday ee isku qarisay
sanada badan jacayl iyo erayo kalgacal ah oo malagood garayna ku dul akhrin jirtay. Ninkii askariga ahaa ayaa soo dhexgalay oo ku yiri Cabdullaahi u celi taleefankeeda, isna wuxuu shardi uga dhigay inta uu safarkoodu u imanayo in ay sugto oo ay gurigeeda joogto. Wuxuuna ka dalbaday wiilkii walaalkeeda ahaa inuu guriga ka tago oo uu walaashiis kala wareego markii ay Urdun isugu yimaadaan. Cabdullaahi isna gurigii ayuu ka tagay oo wuxuu seexday hotel u dhow. Waxa uu diidanaa dhib kale in ay meesha ka dhacdo. Wuxuu ogaaday ugu dambeyn in uusan haweeneydani wax aqoon ah u lahayn. Waxa yimid maalintii ay safri lahaayeen, Cabdullaahina guriga ayuu ku soo laabtay si uu isna safarka isugu diyaariyo. Wuxuu weydiiyey wax walba diyaar ma ku yihiin. Waxay iyadoo fikirtay daashay xaaladuna ku adag tahay ku tiri wax walba waa diyaar. Wuxuu ka codsaday inay agtiisa soo fariisato si uu uga codsado wixii ugu dambeeyey ee uu kula talin doono. Way ka aqbashay. Wuxuu ku yiri dhegaysan ruweydoy, waxaan soo wada qaadanay maalmo aad u qurux badan, waxayna baaqi ku ahaan doonaan qalbigayga inta aan noolahay. Ka fakar waxa aad reerkiina ku oran doonto iyo sababta laguu furay. Haddaad doontid dheh, wuxuu igu furay ilmaha aan uurka ku qaaday ee aan ka qariyey. I eedee haddaad doontid, ma ku fadeexadayn doono, cidna uma sheegi doono sababta dhabta ah ee ayna kala geysay. Ilaahay u toobadkeen waxa aad fashay, balse anigu bini aadan baan ahay, mana ku cafin doono. Say tiri adigu weligay ima rumaysanaysid, waan kuu sheegay walaashay bay ahayd wixii fariimahaas ii soo qortay, wax kadis ku dhacay bay ahayd. Su yidhi anigu waxaan rumaysanayaa waxaan indhahayga ku arko boqoradda kadisyada iyo filan waagooy. Ina mar yaynaan ka daahin diyaaraddee, waxay ka soo degeen madaarka waddanka Urdun ee caasimadda Cammaan. Iyadii waxaa meesha ka kaxeeyay walaalkeen, ilmihiina waa ay ka tagtay. Isna toos ayuu gurigiisa u aaday isagoo ilmihiisa daadahsanaya. Markii uu xaafadii tegay, eedayn ayay hooyadiis u soo jeedisay iyo wacdi qofkii canaantaba waa uu dhoola cadeeyaa isaga oo qalbiga ka gubanaya. Maalintii xigtay ayuu tigid jartay u jartay caasimadda Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga si uu uga cararo indhaha yaab kale iyo eedaymaha tira dhaafka ah ee sida roobka loogu shubayo. Muddo yar hadduu joogay Sacuudiga, aad ayuu ugu xiisay xaaskiisii uu furay. Jacaylku waa indhoolo aragti ma leh, miyay dhahaan? Wuxuu u qoray fariin ah, aad ayaan kuugu xiisay. Inta ay aad u faraxday ayay soo wacday, waxay ku tiri ka waran xaalkaagu seeyahay. Su yiri allaa mahad leh, laakiin xaalkaygu ma fiicna. Say ku tiri anigu waan kuu dhaartay, walaashay bay ahayd qofkaas, waswaas baa ku dilaya, waad idulmisay. Wadahadalkiina wuxuu ku dhammaaday shakigii oo bartiisii uu calanku u suran yahay. Waxay islahayd wuu kuu soo laaban. Wuu fakaray, wuxuu isyiri amaad dulmisay miskiinta, amaad dembi aysan lahayn dusha ka saartay, ee maxaad ku xaqiijisaa? Ugu dambeynna waxaa ku soo dhacay nambarkii fariimaha u soo dirayay ee uu xaraystay inuu baaritaan ku sameeyo. Wuxuu isyiri oo maad saaxiibka oo shirkada taleefanada jooga, nambarka u dirtid soona xaqiijisid cidda iskaleh, ilbiriqsiyo gudahood buu kuugu soo jawaabini. Wuxuu la hadlay saaxiibkiis Maxamuud, kana codsaday inuu baaritaan ku sameeyo cidda nambarkaas iskaleh. Dood ayaa ka dhex jirtay Cabdullaahi maskaxdiisa, isagoo isleh talow ma wiil yaroo ku ciyaaraya miyaa sharafta dadka, mise waa wiil kale oo dhalinyaro ah oo ay saaxiib ku ahaayeen jaamacadda. Ilbiriqsiyo gudahood ayaa magacii nambarkaasi soo baxay. Wuxuu noqday looyarka la yidhaahdo Iyaad Diriidaar. Marna Cabdullaahi ma uusan filayn inuu ninkani uu noqon doono. Waa looyarkii ay uga sheegtay in ay muddo bil ah la shaqaysay, kaasoo aad u jeclaa, waa sii sheegaysay. Waxay sheegtay in ay la shaqaysay markii ay da'deedu ahayd 18 sano, waa ka hor 12 sano. Laakiin shaki baa ka galay in uu yahay looyarkaasi in kale. Si uu u xaqiijiyo, waxa uu wacay saaxiibtii ay ruweyda isugu dhawaayeen, isagoo weydiiyey magaca looyarkii ay ruweyda mar la soo shaqaysay markii ay da'deedu ahayd 18 sano. Waxay si degdeg ah ugu sheegtay in uu magaciisu ahaa Iyaad Diriidaar. Si degdeg ah ayuu ugu cudur daartay si ay su'aalo u weydiin, taleefankiina waa uu ku dhigay. Ruweyda waxa ay horey u sheegtay inuu ceyrsado oo uu nafti u keenay looyarkaasi. Laakiin sidee buu qof u ceyrsan karaa muddo 12 sano ah, isagoo aan dareen la mid ah kan uu sheegayo aan lala wadaagayn? Ma qof waalanbaa, mise meesha waxbaa ku jira? Daliilka ugu weyn ee meesha jooga waa fariintii ahayd gacaliso. Maxaad iigu soo jawaabi weyday? Yacni horey way ugu jawaabi jirtay. Waxay xiriir la lahayd guurkeedii ka hor iyo kadib, ilmaha markii ay dhashay iyo kadib. Sheekadii ay ka sheekaysay ee ahayd gabar bikra ah oo ninkii guursaday uu yiri bikra maahan, kadibna dhakhtarka markii la geeyay la ogaaday inay bikra tahay. Waxay ahayd sheeko been ay been abuureen iyada iyo looyarkan si ay u qariyaan falalkii xumaa ee ay sameynayeen. Ilmahan ay rabto in ay bataan waxay ahayd fikrad iyada iyo looyarku dejiyeen si ay Cabdullaahi qool u geliyaan, geeyaanna meel uusan kasoo laaban karin. Inta aysan Cabdullaahi khiyaamin, waxay ehelkeeda khiyaamaynaysay 6 sannadood. Cabdullaahi su'aal walba jawaab ayuu u helay markii laga reebo hal su'aal. Haddii ay ruweyda weyday, wixii ugu weynaa ee gabari weydo, ayna ku weyday looyarkaas xun, maxay alle ugu toobad keeni weyday? Iyada oo uu ku asturay guur,
محي الله يقول توبت كيني ويدي يدو أو سيويل كيدي كواد أو أي كون نقطي هايو محي أو توبت كيني ويدي مركي أي نشيويل كيلا بعد أو أي هايو أو نقطي لبا المود وقد نبين التواب أيو أهلي أو أه قفك خائن كأهما توبت كيانو خيانة دو وحنون أن دوال هين لغان سولا بنكرين وحنون قفك قباهي وماليو دادك إنو كعقلي بدن يهي لكن او يهي كان او قدقون صندتك اوغونا خاقيسي سن يهي خيانادو وانا جاسادا آن لاحين وحدقي كرا اي هداد تابطو عيد اياد ساقادو قكرتا تدبتشير لكن قفك خائن كآن جاساديسا كنتشير هدو كاقو بيستو ما داقانتو نضيفنا من نقطو حتى هدي او عمري جيسو ايدي المحرابكا اي مسجدكا كتو كدو وليو اسلادو دايا اساقو اوله وار معاقل قلبا اينا ادقران ويدو خياندان بلوغي شاكدين سو دوني ديدي غوركيني وار مموغا داهايد وارون عدي هوري او مهما هدي جعيل قوا ان روله وحاياب له سيدي امة تشي جعيل بين اه سيدي اي سنة ضبطا اولا نوليد ما لنا ان لقدري من خيانة ديدا حتى عبد الله مركا او قريقا كسو اللابتو لما كل مدونا عرورتي سي ملائك تاو اهيد اي او كورن اي كورن شري اري اريادة معان اي قابلات دي قعنتي ابليسكا اي براي اريادة جعيلكا مما قلي دونا عددكي اي عيارتي عرورتي سي او كسي حنجري مد كودنا لابتي سي مقلي دونتو waxa uu habsiinaya ya xusuuso qurux badan laakiin dilaa ah halkan waxaan ka galeynaa warbixin yar oo qoraaga sheekadan uu kaga hadlayo saaxiibkiisan iyo qisadan ku dhacday wuxuu yiri abdullahi waxa uu waayay kalsoonidiisa uu ku qabay naftiisa si maalin la ah ayaan ula hadli jiray si aan xaalkiisa u ogaado ugana bixiyo murugadan uu ku jiro balse isku dayaday aan sameeynay oo dhan waxba ugama soo naasacadaan waxna uma tarin abdullahi waa saaxiibkaygii aan qurba joogta isla wada ahayn muddo 10 sano ah waligeena meer uu iga jiray dhaxan iigama soo dhicin waxyaabihii yaab kala ahaa ee uu sameeyay waxa kamid ahaa inuu guriga soo socod iyo si socod ba gaarigiisa igu geyn jiray ilaa ay intii aan gaari ka gadanayay waayo wuxuu garanayay dhibka ay leedahay gaari sugidda magaalada Riyad iyo kulaylkeeda aniguna kharash la'aan ba aan uga soo tagay Urdun muddo 8 bilood ah ayaan gaari la'aan ku ahaa caasimadda Riyad ee Saudiiga wuxuu ahaa qof aad u akhlaaq badan saqiir iyo kabiirna waa la ixtiraami jiray dhalinyaro iyo waayeelba wuxuu ku cudur daaran jiray fadhi kasta oo uu fadhiyo iyo haddii uu xiisad ku jiro haddii uu maqlo aadaanka salaada cudur daar inta bixiyo ayuu si degdeg ah ayuu masjidka u aadi jiray wuxuu ahaa qof dhamays ah xitaa aan xanaaqin wax walba oo lagu yiraahdo sirta aan ku jeclaana intaas iyo ka badanba way ahayd bila ayaan waayay wuu isoo wacay waxaan is iri alla ilaahay murugadii wuu iska daayay waad soo wada qaxweynaysaan sidii nii hore si fiicanna waad u wada sheekaysan doontaan markii aan la kulmay baan arkay isagoo wali sidiisii u murugaysan waxaan ku yiri adigu weligaa ma dharkan murugada ayaad qabaysaa nin yahow weligeed baan naag la furi jiray ma tihidkii ugu horreeyay iyo kii ugu dambeeyay caad iska dhig suu yiri walaalow hooyaday iyo aabbahay wuu aamusay isagoo ilmaynaya saan ku yiri hee maxaa helay suu yiri waxay diideen inay ila hadlaan ilaa aan gabadha soo ceshado waxay aaminsan yihiin in aan dulmiyey aabba isoo wacay oo igu yiri waa ku fahansanahay cabdullaahi yow sababta aad u furtay xaaskaaga waxaad jeceshahay gabar kale marmarsiiyo ayaadna uga dhigatay kuna furtay inay ilmo kale uurkiisa ku yeelatay jooji ciyaarta adoo xaaskaaga qaba ayaad mid kale yeelan kartaa waxaad iskaga kaaya dhigaysaa nin adag oo xaaskiisa intaas keliya ku furay waxaasi wax soconaya maahe soo celi gabadha maalin ayaan arkay cabdullaahi oo kaniini liqaya saan ku yiri war saaxiib maxaa ku helay suu yiri saaxiib wadnahayga 100% shaqayn mayo oo waa howlgab iyadoo ay sabab u tahay xaaladihii nafsiyadeed ee aan maray wuxuu ii sheegay inuu mari doono qalliin wadnaha looga samayn doono ugu dambeyn muddo isbuuc ah ayaan waayay gurigiisan tagay aad ayaana ugu garaacay waa la iga furi waayay xoog ayaan ugu jabiyay guriga gudahaan galay mise qarmuun yar ayaa soo uraya aad moodid qashin inuu meesha ka dhow yahay gudaha ayaan galay mise waa uu jiifaa guriga ayaan eegay mise muddo isbuuc ah shuu lama hagaajin dhabanka ayaan ka saaray gacanta waa qabow inaan kiciyaan bilaabay bilse ma kacayo oo waa u dhintay ma dhintay cabdullaahigii qalbiga nadiifta lahaa ma dhintay saaxiibkii aan dunida ugu jeclaa bartii ayaa waxaan ku galay koomo waxaan indhaha ku kala qaaday anoo isbitaal alla muddo kadib ayaan urdun ku laabtay waxaan raadiyay gurigii ruweyda ciwaankii ayaan helay waan garaacay albaabkiisa waxaa iga furtay islaan aan ku qiyaasay 70 sano jir waxay ii sheegtay in ruweyda markii uu cabdullaahi furay ay ahayd xaamilo xambaarsan ilmaheedii saddexaad markii ay dhalaysay ayaa waxaa ku bilowday dhiig furan kadibna waxaa laga bixiyey makaankii ilmuhu gali jireen si nafteeda loo badbaadiyo dhiiggana looga joojiyo kadibna waxay gashay murugo iyo walwal joogto ah aadna u daran markii ay noqotay haweenay wax ka dhiman yihiin oo aan u dhammayn sida gabdhaha oo kale gabadhii ay dib ka dhashay markii ay gaartay sanad
ايا مالين ايدو مغالدا مريسا وخا كدعي غاري كدبنا وخا او نوقدي جيركودي بارالايز او وخا او ديده دقدقاق كدبنا وخا ايسكا نوقتي قف عريان عمل اه او ان وخ ان وخ دقدقاق اه جيركيدو اوسن سمينين كدبنا غاري عريان ايي فوشاي وركاس ايي هويدان ايي شيغيسا ايدو علمينيسا وخان ويديي ان ان اركو سيد رويدا سي ان حالاديدو او اركو سيد تريوي ديمتاي وخي انتاس كدنبيي sheekadan waxaan ka baranaynaa cuquubada macaasida lagu iyo macaasida lagu dheereysto ee aan laga toobad keenin dulmiga iyo khiyaanada cilm dambeedkooda xagga hoose ee faalooyinka ugu la wadaag fikirkaaga kaaga aadan sheekadan hadii aad la socotay afarteedii qayboodba una sii shargaray ehelkii asxaabta cidii aad jeceshahay inay sheekadan ay kula daawadaan.